dawladda suudaan ayaa la wareejiyay go'aan ku haynta inta badan dhul ay ku heedeysay ay hore u qabsadeen dad Itoobiyaana kaasi oo ku yaala xuduudda labada dal waxaa saasi sheegay wasiirka warfaafinta dalkaasi labada dal ayaa waxa u dhaxay muraasalka ku haya dhul beereed ku yaala magaalada Alfaqta oo ku dhaxtaala xuduudda caalamiga ee la aqoonsan yahay waddanka Suudaan haase yeeshee ay degan yihiin beeraley Itoobiyaana deegaankan ayaa waxaa dhawaanahan ka dhacay isku dhacay u dhaxay ciidamada federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Suudaan iyadoo labada dhinac oo midmidka kale ku eedeeyeen inuu rashwada bilaabay labada dal ayaa waxa horaantii toddobaad ka wada hadal ku yeeshay magaalada Khartoum waxaana aaminsanahay in dhibaato kasta lagu xallin karo wada hadal hase yeeshee ciidankeenu waxay gudan doonaan waajibaadkooda inay dib u soo celiyaan dhammaan dhulkeenna iminka waxaan dib ula wareegnay 460 ilaa 470 dhulka Suudaan waxaa siyaasi yiri wasiirka warfaafinta dalka Suudaan Faisal Saleh oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in ciidamada dalka Suudaan istifaacayaan isla markaasina ay rabshaduhu qaboobeen labadii maalmood ee tagay warbixinta sultanka Suudaan waxay xaqiijiyeen diyaar garowga tababarka iyo hubeynta ciidanka nasoo weeraraysan ahayn maleeshiyad balse ay yihiin ciidan caadi ah ayuu yiri Saleh wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya Tomek Kanene ayaa ku eedeeyay militariga Suudaan in weerarada fulinayaan 19kii bisha Noofembar dalagayga beeraleyda Itoobiya waa la bilaqaystay xarayankoodii ayaa la soo weeraray waxaana la hor istaagay inay dhulkooda beertaan sidoo kale tira shacab ah ayaa la dilay oo la dhaawacay yuri xeesada u dhaxaysa dalalka Suudaan iyo sidoo kale Itoobiya ayaa cirka isku sii shareereysa Maxamed Talha Star TV.